waxa maanta mar kale dib u helay xurriyadoodii 4 wariyaal oo maalmihii ugu dambeeyay ku xirnaa magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa'ud. Waxa maanta xabsiga dhexe magaalada Hargeysa laga sii daayay 4 saxafi oo muddo inkii ugu dambeeyay xurnaa xukuumadda Soomaaliland, kuwaas oo muddo 7 sano ku xirnaa xabsiga dhexe Hargeysa. Soo deynta wariyashan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib waandheer oo muddo inkii ma la waday, waxaana qayb libaax la ka qaatay soo deynta wariyashan. Wasiirada waxbarashada Soomaaliland Marwar Sabsam Cabdi Aadan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland kadib soo deynta wariyashaasi ay hadal kooban oo saxaafadda u sii gudoomiyaha isku xirka xuquuqul insaanka Soomaaliland Saleban ayaa waxa uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay soo deynta wariyashan. Alxamdulillaah, waxa ay ku soo gabagabowday in xurriyadoodii loo soo celiyo 4 wariye oo ururada xuquuqul insaanku arkiyeen in ay ku xidhan yihiin sifo xadgudub ah. Runtii waxa farxad weyn noo ah maanta oo aanu aad iyo aad ugu faraxsanahay 4 wariye xabsiga ku jiray iyo waliba kiishanaade boorame oo wali alaanka xiran oo ku xunay xadhigiisa in waxaanu u mahadnaqayna cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo sii deyn lahaa 4 wariye ee xabsiga ku jiray ee cuntadii ka soomay ee tacadiga lagula kacay ee karaamadoodii laga qaaday ee loo diiday ehelkoodii soo booqanayay kaasoona marar badan oo horena cambaaraynay imikana damaanad dibadda ku jooga oo maanta lagu soo daayay cid kasta oo ka qayb qashay soo deyntooda ka qayb ka geysatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Sidoo kale qaar ka mid ah wariyayaasha iyagu xidhnaa oo goobtaasi ka hadlay ayaa mahadnaq balan u soo jeediyay cid kasta oo gacan ka geysatay inay maanta xorriyadooda dib ugu soo noqoto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo noqonay oo aan xorriyadeedina loo soo celiyay. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo qayb ka qaadatay soo deynteeda. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo gacan ka geysatay muddadii aan xidhnayn ee noo hadlaysay istaageyno ama kaga joogsanayno u hadalka dadka baahan iyo daryeelida dadka dhiban iyo wax ku qorista ama u doodida dadka dhibaataysan. Soo deynta wariyasha la soo daayay ayaa ah mid aan iyadu xorriyadoodii caadi loogu soo celin balse haatee lagu soo daayay mid damaanada. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay asxaabta mucaaradka iyo shacabiga si kul loo cambaareynayeen xadhigga lagula kacay 4 saxafi iyaga oo gudanaya waajibaadkooga howlaha shaqo. Cabdiraxmaan Carab Daa'ud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.